بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحويان وحن دوني إن كهلا أي تحيحة حقيقة جستة إن هرتا أبارتي أي كسي درت أي دلكا وأذكرش إن محي هذي ما لب ظنه حوله إنتي بضب حين إما كان ضدكي لما شدي أقبل بس الشيء اللي قصي لي محي هذي عينا مي جوا خسارة تاو حب كدر إن ميزانية دي دولة الجبرد شو مالها صدق بقول مليون دولار روسي يعني أنا وحب الله قدر إن أبارت قبشان تذكر أبارت تذكر حوله كم بحيم حلوة وما ترين تذكر هاشي وحي لق أبارت أبارت لجوهر تجيل هاي أما تذكر هاشين لو يبين لها أما تذكر أهم لو تجامين لها أما تذكر حوله لو يبين لها لو ما ترين أما تذكر محيه هاي لو سمين لها دام مرق وحي هاي إن ميزانية ده سنة حسوا شيء إن ميزانية ده دولة تجمعات سمعنا سنة كلها بدك مني تضوي طبعا وحكة استحق أبارت عليه مرق حالته تاريخين وين wax kasta xaq abaarta leedahay dawladdu waxay ku shaqeeyaan in leedahay wax kasta xaq abaarta marka waxa weeyaan in waxaan doonayaa 15 milyan ilaa 20 milyan marka hore 100 milyan baa la loo qondeeyo oo 100 milyan sanadkii hore miisaaniyadda ka soo haray ee percentage 25% miisaaniyadda ka hore waati la jaray ee laga dhigay kayd in 100 milyan bay lacagta soo haday 120 milyan ee doolar xaqiiq la geeyay bal miisaaniyadda sanadkan aan garanay ardayda soo socday 100 milyan oo doolar in la geliyo oo miisaaniyadda dib loogu noqdo oo jumhuuriyad madaxweyne jumhuuriyad Soomaaliya asagoo sumcadiisa ilaashanayo asagoo taariikhdiisa ilaashanayo asagoo dadkiisa ilaalinayo mashaariicdan yar yar ee macnaha lahayn ee maxay ahayd isnaas nuujiska ah ee ka buuxa miisaaniyad inta laga saaro in 100 milyan oo doolar loo qondeeyo sidii dadka dhaawac lagu sameyn lahaa sidii dadka caws maxay ahayd loogu biyaxdan loogu sameyn lahaa sidii dadka riigag loogu sameyn lahaa sidii dadkan xoolayn loogu sameyn lahaa ilaa dadkeenu u qaxay dadkeenu maanta walwaal iyo wardheer nimba ugu yiri xoolahaaga xaqiiq joogaan maan ku yiri daanta bari magaalada Baracoog jiray wuxuu ugu yiri geelayga maanta walwaal buu ka cabayaa walwaalintay ino jirtaa baan ku yiri xadka 350 km buu yiri nin kale ugu yiri geelayga wabiguuba gaaray wabiga Hiiraan buu gaaray qaar baa laha geelayga iyo xoolaha iyaga waxay gaareen kasoo guuray maxay ahayd magaalada Saraar iyo Saraan oo baxay ayay u dhaafeen galbeed dadkaasi waa displaced waa dad qaxay oo barakacay dadkuna markay inta percent inta la eeg barakacaan abaa lagama hadlo doorasho ninkii doorasho maanta ka hadlayo doorashada ku disho waxa weeyaan maanta doorasho lagama hadlayo doorasho way dhamaatay waqtigeedii in doorasho maanta laga hadlo ma way abaar laga hadlo dadka si loo badbaadiyo laga hadlo nin aan dadka badbaadinsiin nasteex dadka iyo dalka u ahayn maxaa doorashadiisu ku farayna maba dooneyn in la doorto noocaas oo kale waxa weeyaan in dadkan iyo dalka ninkana haya la doorto oo la yiraahdo dadkan iyo dalkan abaar ba hayso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu soo jeedinayaa miisaaniyadii uu dhaqan geliyay baan saxay golaha wakiiladuna saxay inuu dib ugu noqdo 100 milyan oo doolar dadka loo qondeeyo oo dadkan iyo dalkan ay lacagtu ka soo baxday dib loo geliyo mashaariic yar yar oo naas nuujisa oo wasiirri iyo niman yar yar iyo maqay ku darsadeen hay'ado yar yar fara badan oo weliba dhinac ka raran ayaa miisaaniyadda ku jira madaxweynaha waxaan ka cabsanayaa miisaaniyadda dhinac ay ka raran tahay 100 milyan oo doolar baa jeebab ku dhacaya dad aan loo baahnayn inay jeebab lacagtaas ay jeebabkooda gasho dadkeenina uu baktiyayaa ma yeelayn inay dadkaas jeebabka lacagtooda gasho dadkayagiina uu baktiyo dhagaajo u dhamaado wax adigana taariikhdaada u xun dowladda Soomaaliland u xun dowladnimadeennana u xun sharafteennana u xun qaranimadeennana u xun 100 milyan oo doolar lacagta laga jar miisaaniyadda dib ugu noqo doorashooyinkaba dib baa loogu noqdaa xeerarka dib baa loogu noqdaa markay waqtigooda dhacaan dib ugu noqo madaxweyne doorashada iyo Khalid Dool Ahmed way hadii miisaaniyaddii uu madaxweynihii dhaqan geliyay kolay wakiilada la hor keenay iyagina saxiyeen sidee baa dib loogu noqonayaa bal halka dadka way iftiimay waxa dib loogu noqonaya doorashadu baa muddey ku muddeysnayd oo markay muddadeedii dhamaatay waa dib loogu noqday wuxuu markay aafaad waaweyn jiraan iminka miisaaniyaddii aafaad baa laguma bays kareen 2 milyan oo doolar oo keliya loogu daray baa leeyahay maya 2 bilyan oo Soomaali la shilna 2 bilyan oo Soomaali la shilna waa 500,000 oo doolar 500,000 oo doolar anaa ogni naas rujul lagu siiyo 500,000 oo doolar oo naas rujul lagu siiyo anaa garanay magaciisa ma sheegi hadaan doono waxa weeyaan in loogu miisaaniyaddu abaarta dhameeydo waddanka ka dhacday iyo nin naas rujintii wax nin naas mashruuc naas rujin nin aan lagu siiyay in loogu daro abaarta ma ahayn mayna hayn madaxweyne arrinta sharaftaada iyo sumcadaada ma aha adoo maanta ma sii dardaar mayo cimri waayeel joogo miisaaniyadda dib u soo celi ku noqo 500,000 oo 100 milyan oo doolar ku kharash garee saad dadkaaga u dejin lahayd saad dadkaaga abaaraha uga saari lahayd saad dadkaaga dhaawac ugu qodi lahayd saad dadkaaga bixixdeed ugu sameyn lahayd saad dadkaaga u tabcan lahayd oo u nooleyn lahayd madaxweyne taasan kula talinayaa wax walba dib baa loogu noqday miisaaniyaddu waa ka hawl yar tahay dib baa loogu noqday waa hore soo tiri 25% inta dib loogu noqday 25% ka jir madaxweyne 10% ka jirtay geeli abaarta intaas aan saas aan la dib baa loogu noqday waa hore baa loogu noqday dib baa loogu noqday wadnaha.